صحافه درونتي ادي ادي ادوم هاد سنتين ان كسو قيب قال كاد كسو قيب غشين شركه جرائد و ايغه هريي افايين كمرشحين تا حدنا انا اه افايين كغديغا بدباده دورشوين كقرن اربا ان ايدين لا وداغو ان وخا ربا ان ان مركه كواد ايدين كلا حدلو هلكا او مرايو ان ديار غروغي مظاهراتك سيدان ود اوغنهي دستور كينا حقيحيا حق مواطنك انو مظاهراتي كرو كليه لوغه باهن يحي اوغيسيس دولتنا ماي يها حق امله كليه وحاوي ان لا اوغيسيو وخي انتا دافسيسان وا ان واجب كيده اي غودتو او اه ان اي الاليسو امنيغا مواطنين marka taa waa dhinaca xaqqa dastuuriga abaabulka inta la socoteen midowga murashaxiinta xarumahooda waxa ka socda abaabul aad iyo aad u ballaaran oo wacyigelina oo abaabul ah oo runtii qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda waxaana ku talagalsanahay in tiro xoog leh ay ka soo qayb gali doonto laba arrin baan rabnaa markii aan dul istaagnay mid waa dhinaca caafimaadka waxaan diyaarinay kumaan kum wajihirad ama face mask waxa loo yaqaano inagoo og in waqtiga lagu jiro uu yahay waqti halis ah oo cudur halis ah ka jiro dunida waxaan diyaarinay koow in aan mudaharaadiyasha u diyaarino wajihirad ku filan oo qof walba la siin doono waa koow waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdegga ah iyo hadii aan wax aan loogu talagelin dhaco waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaharaadayo waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada oo ah dadka waxa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada sareynta sharciga iyo u dulqaadashada dib walba ka soo gaara xaqqa dastuuriga ah ee ay sameynayaan mar walba mudaharaadayaashu waxay ka shaqeyn doonaan nabadda sababtoo ay tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqeynayaan salaada jumca waxaa lagu tukan doonaa isla daljirka daxsoon oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhamaan dadka ka qaybgalaya mudaharaadku isugu imaan doonaan ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan ama waqooyiga ha ka yimaadaan ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan abaabulku meel fiican buu marayaa waxaan rajaynaynaa jamcada dhawaaqa xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sareynta dastuurka inay noqon doonto jamca taariikhda soomaaliyeed geli doonta jamco dib u soo noolayn doonta sareynta sharciga dimuqraadiyadda jamca qof danba una isku dayin inuu waqti dheeraysto qof walbana afartiisa sano gudaheeda uu ka shaqeeyo dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga iyo doorasho waqtigeeda lagu qabto aad baa u mahadsan tihiin wixii su'aala waa laydinka jawaabayaa laakiin intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon ee ay u kala fogaan karaan ma aragtay kala fogaansho ama social distancing-ka ay u samayn karaan sida magaaladan Muqdisho si dhaanta ayaan isku dayi doonaa dadaal badanna waan samayn doonaa insha allahu tacaala dowladdu waxay sheegtay in covid khatartiisa jirto idinkuna taxadir samaynaysaan laakiin dowladdu waxay sheegtay in suutaga ama kulanka dhan ay ahaanba ay iminka joojiyeeno aan la suutayn karin dadka isku imaan karin marka sidee horta waa marka koowaad covid-19 wuu jiray isbuuc ka hor
markii gobolka banaadir ba 13 aqalka sare la siiyay lagu dhawaaqay in dawladdu daljirka dahsoon ku dabaaldegaysay arrin siyaasadeed ay ahayd uu jiray marka waa in moral high ground koodu aad buu liitaa in waxa dadka wacdin kara sharciigana u sheegi kara qofka sharciiga ku dhaqma laakiin qofka sharciiga ku tunta isagu dadka sharci uma sheegi karo هيا ستين بعد عفمات كتيرين يا بري بنا بحا ما شاء الله مركب حيا بها برشود وقوان دوتان محاكم ده وايهي مركا دتك ماشا هدي حنون قوي ماذا بوحيا بدك دقال قاعد دون تنيا أساسا جعلنا هاي وماشا سنب كلا نسيد دتك اللي بنا بحرة جروا على سمورانيز دتك سمورتين دتك نقص كبيرية خفك حنوسيني عند الله عفمات جرسيني ما شاء الله بعد عفمات كمت هاي بنا بحر بري سيدباد وارك تادو والله بنا بحر خفك انه فيك كيس بحر ما بيزاد بنا بحر بنا بحر نبديدي عن بيبي خسائي جرسيني من طائر سنة نون وايه إن شاء الله ما سنتاي سيدا وجدان وحا هلكاس تاغن ورباهنتي iyo sidoo kale xubna kamida dhalinyarada dhaqaatiirta ah ee gargaarka degdega ee bari ee banaanbaxa loo diyaariyay waxa hotelkan ku qabanayay maanta kulan gaar ah gudiga abaabulka banaanbaxa 19 Febraayo bari ku beegan xisbiga sahan oo hormud u yahay murashax madaxweyne Cabdikareen Xuseen Guuleed marka waxaan ka midah dabcan xisbiyada iyo sidoo kale gudiga ayaa dabcan ila jooga ninkan sii jeeda waa Cabdullaahi telefoon oo afayeenka ee murashaxiinta soo dhow Cabdullaahi seeta fiican oo raasad abaabulka aad wadaan iyo banaanbaxa bari bal dadka life kala socda waxa uu sheegay waa maxsan fiin in abaabul si fiican u socda kulki aad u fiican yahay dadku waa la wada gelinaya waa la raacaa ambalaaskaas ambalaasiri iyo dadkii waa la diyaarinayaa mushkilana waa la keenayaa fudbadii meesha ka baxaa waa diyaarin doonaa si dimuqraadi ah xor ayuu noogu dhici doonaa oo nabad ah shalay xukuumadda ee xubna ka tirsan wasiirada waxay qabteen shir jiraa'id oo ay ku sheegayeen in isku imaatin uu san jirin marka wax saameyn ama ku yeelanaya banaan bixina ee amarka dawladda maya kuma yeelanayo dastuurka ayaa noo ogolaanaya annaga inaan mucaarad sameyno waan xaq dastuuri ah muwaadiniintu inay soo bixi doonaan iyagoo cabbiraya ra'yigooda waya marka farriinta aad u diraysid ugu dambeyn dadweynaha berri isku soo bixi doona ee soomaaliyeed halkan ka jeed waxa weeye cabbira ra'yigiina dimuqraadiya si xora nabadda hal la ilaaliyo hal la kala fogaado qof walba maskiskiisa soo qaato eray bixinada iyo halkudhigyada la qaybin doonana ha lagu dhawaaqo mudaaharaad nabada oo dimuqraadi ah oo u heelin doona sareynta sharciga noqda maasantii waa maasantahay cabdullaahi telefoon ayuu ahaa ee afayeenka murashaxiin midooda murashaxiinta gudiga badaal doorashooyinka aad baa maasanta mudan waayahay aad buu maasan yahay waxaynu ku sugannahay waxaanu ku sugannahay hotelka safari oo hadda uu soo dhamaaday daqiiqado ka hor kulankii gudiga abaabulka banaanbaxa bari xisbiga sahan iyo xubno kale oo mas-uuliyiin marka hadda waxaad u jeedaan dhaqaatiirta da'da yar ee loo diyaariyay in dabcan ay bari la tacaalaan
xaaladaha degdegga ah hadii xaalada degdegga yimaadaan ee banaanbaxa bari ee ambalaasta ayaa u jeedaan dabcan ee maadaama uu jiro cudurka corona lagu jiro ee cabdixiin xuseen guuleed ee murashax madaxweyne ee gudoomiyaha xisbiga saxan murashax madaxweyne cabdixiin xuseen guuleed ayaa hadda la istaagaya ee dhaqaatiirta da'da yar ee loo diyaarinayo in ay la tacaalaan haddii ibn bri ay wax yimaadaan banaanbaxa ambalaasta ayaa u jeedaan dabcan marka diyaar garow aad u weyn baa socda runtii oo dhan kasta ah sheergareeya muuqaalada sheergareeya waxaad nagala socotaan 5 tv sheergareeya si dadweynaha soomaaliyeed u baahan macluumaad ku saabsan banaanbaxa bari uu gaaray I'm going to go to the hospital.